jidka aynu ka qaadnay waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo salaad cishaa hadii oo jamiicada ay iga tagto ugu dambeyn ilaa intee ay jiraysaa cishaas inaan dukan karo jasaakallahu khayra waqtigeeda alxamdulillah tabcan salaada cishaa jamaaciya jamaaca la-aantoona waqtiga salaadu soo gashay waqtiga ay baxayso jamaaciya jamaaca la-aan kuma xidhna waqti go-aan bay leedahay dadkuna jamaacadana dib midna waa midda masaajidda iyo waqti dadka la danyeel la daryeelo la ilaaliyo laga tukado oo nabi calayhi isalaam waqti go-aan cishaa ma tukan jirin hadduu arko dadkoo durba yimidna wuu dadejin jiray hadduu arko dadkoo soo yar daahayna wuu yar sugi jiray wuxuu jeclaan jiray nabigu dadku dhibka uga baayay cishaha in la yar dibdhigo markii caweyska yaryarkaa dhammaado la tukado si marka la tukadaba laysaga seexdo oo qofku maadaamuu seexanayo inuu soo toosi doono naba toosi doona war loo haynin ay salaad iyo dikri ilaahay ugu dambeeyo wax uu qabto laakiin haddana dadku aan kari karin darteed buu nabigu usoo dadaajin jiray sallallahu calayhi wasalam salaadii haddaba jamaaco haddaad tihiid safar baad noqon kartaan koox keligiinaho meel wada joogto ama dibdhiganaba fadliga badan raatan ay dhihi karaan marka jamaacadu waqtigii la tukado iyo waqtigii keli la tukado waqtiga salaada horta isku mid weeye bilow iyo dhammaad bilowgu muran badan kama jiro xilliga maqribku markuu baxo guduudkuna uu dhammaado wey aakhirka goorma ugu dambaysa salaada cishaha masala khilaaf ka jira wey ilaa ma salaada subax aadaanka labaad ay jiraysaa mise ilaa habeenka bartamihiisa markii maqribkii qoraxdu xilligii dhacday iyo fajarka aadaanka dambe salaada subax markuu dhacay loo fiiriyo laba marka waqti saacadda loo qeybiya hadduu habeenku dheer yahay hadduu gaaban yahay saameyn bay ku yeelan tirada saacadeh ma xilligaasay dhammaan masale laysku hayo wey aniga waxaa saxulqowlayn ilaa salaada subax inay jirayso oo qowlka fuqahadeena shaaficiyadu ay qabaan laakiin waqtiga ikhtiyaarka iyo afdalka ah sii fiican waa inayna habeenka bartamihiisa kula dhaafin sidaas ugu fiican cala alaqal khuruju lkhilaafka khilaafkaad uga dhexda uga fogaato wabilahi tawfiiq.